maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisatay kiisas dil ah xilalinta ay ku soo eedeysay kow weyrax Khaliif Yuusuf 34 jir ina Maryan Shinde Maxamuud ku dhashay Garowe ka tirsanaa booliska Jubbaland inuu xabad madaxa uu kaga dhuftay marxuumad Xaliima Cali Roobow oo ahayd maamo 50 jir ah taariikhdu markay ahayd 28 bisha 2020 xaafadda Dalcadda xilli maalinimo ah kuna dilay gurigeeda iridiisa lawa Cabdi Xuseen Isaaq 22 jir ina dahabo dariq warmooge ku dhashay Ceelwaaq ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed inuu laba xabadood ku dhuftay marxuum Axmed Xuseen Cismaan oo ahaa arday 13 jir ah sababtuna ahayd mobeel ay ka dhacayeen isagiyo labada eedeysane ee kale ah Cabdi Xasan Moogow lawa Cabdi Maalik Xasan Carab labadaas nin oo ahaa shacab waranla ah ayaa kula jiray falkaas keenay dhimashada ee lagu dhacay taleefoonka oo lahaa marxuumka falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 13 bisha 2022 xaafadda Guulwada ee waaxda soo qirweyne saacaddu markay ahayd 2:45 oo habeenimo eedeysanaha saddexaad Yuusuf Xuseen Cabdi 58 jir ina Mareyno Aadan Cabdi ku dhashay Jamaame ex darawiista Jubbaland inuu dil toori ah u geystay marxuum Dable Cabdullaahi Cali Suuli oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 17/11/2021 xaafadda Faanoole waaxda Mareyno saacadda markay ahayd 10:00 ee galabnimo asbaabta xukunka kow eedeysane weyrax Khaliif Yuusuf waxaa maxkamadda la hor keenay 4 markhaati oo ay maxkamaddu dhaarisay kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inuu marka hore uu soo garaacay marxuumadda gabadha ayeeda u tahay oogana daba tagay guriga marxuumadda ayayna afka ka murmeen ficilkana uu u dhacay si kas ah. Labo eedeysane Cabdi Xuseen Isaaq inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu geystay falkaas iyo marag muujinta rasaasta uu la dhacay marxuumka oo ahayd 2 xabadood halka mid saddexaadna uu la gafay. Mid waxay kaga dhacday madaxa midna dhabarka waxayna ka baxday xabadka kadib markuu isku dayay inuu ka cararo goobtuna ahayd goob lagu dhacayo taleefanada oo ay ahaayeen 3 qof oo ay 2 shacabta. Saddex eedeysane Yuusuf Xuseen Cabdi waa qaraal inuu 9 toorey ku dilay marxuumka oo ahaa askari u taagan difaaca qaranka kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inaysan jirin sabab uu marxuumka ku mutaystay in la geliyo toorey fara badan qudhan looga jaro. Kadib markay maxkamaddu u caddaatay in 3 eedeysane ee kor ku xusan ay galeen dambiga lagu soo eedeeyay, maxkamaddu markay aragtay aayadda Qur'aanka 478 suuratul Baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu dil toogashada ku xukuntay kow weyrax Khaliif Yuusuf, lawa Cabdi Xuseen Isaaq, 3 Yuusuf Xuseen Cabdi, taasoo ah qisaastii 3 marxuum ee kor ku xusan. Racfaan baa ka furan cidii dood ka qabto. Sidoo kale maxkamaddu xabsi 3 sano ah ku xukuntay Cabdi Xasan Moogow, 2 Cabdi Maalik Xasan Carab oo ah baxsad. Waxay maxkamaddu xabsi ka fasaxday eedeysane Saciid Maxamuud Khamiis, kaasoo maxkamaddu wax dambi ay ku weyday. وبالله التوفيق. عبد القادر احمد علي تلفزيون جوبلان كسمايو.